بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالكسور وادا ورك عالم كاية تلفزيون كا غرنكا الصومالية دقوة بادا ديال الله ودل الرالي كان نغضا ورك عاد كدا ودوم تانا وحاكم إذا مدحوينها دولة فدرال كاية الصومالية محمد عبد الله فرماجو هي سودو يي قوان كي عمه شيز كي يودا قارين دولة فدرال كا هي يوميدو قام الشرحين تا maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa dhankoodu si diiran u soo dhaweeyay go'aankaasi ama heshiiska ay xalay wada gaareen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo midowga musharaxiinta dawladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in talaalka cudurka coronavirus uu horaanta bisha Maars ee soo socota soo gaari doono dalkeena akhbaraadka dibadana waxa kamid ah dawladda Iran waxa ay ku dhawaaqday in ay baareyso dadkii ku dhintay toogasho ka dhacday dalka Pakistan xadka ay leeyihiin inta daawad iyo qaar kamid qodobada ugu door koran warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed haatan u diyaar garoobay isagoo faahfaahsan waan idin la socodsiyo insha Allah madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa si diiran u soo dhaweeyay heshiiskii dhexmaray dawladda federaalka iyo midowga musharaxiinta ka xalay si wada jir ay u soo saareen labada dhinac maxamed abdullahi maxamed farmaajo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aankaasi soo dhaweeyay waxaana uu ku tilmaamay guurmila dhalaha madaxweynaha ayaa ku bogaadiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda mudane maxamed xuseen roble dadaalka uu ku bixiyay heshiiska wada jirka iyo guud ahaanba maareynta arrimaha doorashooyinka iyo sida ay uga go'an tahay in la dhaqan geliyo heshiiskii 17 September ama 17kii bishii September ee sanadkii tagay ee ay wada gaareen dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah ka marka ay meel mariyeen baarlamaanka dalku sidoo kale madaxweynaha ayaa ku amaanay madaxda dawlad goboleedada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir doorka wax ku oolka ay ka bixiyeen miro dhalinta wanaaga ama waanwaantan madaxweynaha dalka ayaa ugu baaqay dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed inay doorkooda ka qaataan xasiloonida amniga iyo siyaasadda dalka iyadoo marka dhabbaha loo xaarayo dhaqangelinta heshiiskii doorashooyinka iyo soo talajeedintii ama tala soo jeedintii guddiga farsamada doorashada ee federaalka ee ka soo baxday shirkii magaalada Baydhabo dawlad goboleeda Puntland iyo Jubaland ayaa dhankoodu si diiran u soo dhaweeyay heshiiska ay wada gaareen dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo midowga musharaxiintu Cabdul Qadir Cali Axmed ayaa faahfaahinay war saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Puntland ayaa lagu soo dhaweeyay heshiiska ay wada gaareen dawladda federaalka Soomaaliya iyo midowga musharaxiinta oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho sidoo kale waxay soo dhaweeyeen in dawladda federaalka Soomaaliya ay garwaaqsatay mas'uuliyadda wixii ka dhacay Muqdisho 19kii bishan ayna ogolaatay in baaritaan madax banaan lagu sameeyo Puntland waxa ay ka rajaynaysaa dawladda federaalka Soomaaliya dhammaystirka wax ka qabashada caqabadaha kale ee ku xeeran qabashada shir wada tashi ah oo loo dhan yahay oo lagu dhammaystirayo arrimaha muranka ka jira si ay u abuuranto jawi qabsoomidda doorasho ku dhacda si nabad ah wadar ogol ah waafaqsan heshiiskii 17kii September habraacyada lagu heshiiyey iyo dastuurka ku meel gaarka ee dalka ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee Puntland dhinaca kale war saxaafadeed kale ka soo baxay aqalka madaxtooyada Jubaland ayaa lagu soo dhaweeyay heshiiska ay wada gaareen dawladda federaalka Soomaaliya iyo midowga musharaxiinta oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa si lamida qoraalkaasi lagu sheegay in Jubaland ay dawladda federaalka Soomaaliya ka rajaynayso wax ka qabashada caqabadaha ku xeeran qabsoomidda doorasho ku dhacda mid la wada ogol yahay waafaqsanna heshiiskii 17kii September ee sanadkii tagay habraacyada lagu heshiiyey iyo dastuurka ku meel gaarka ee dalka Cabdiqaadir Shacab warbaahinta qaranka Muqdisho dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in horaanta bisha Maars ee soo socota uu dalkeena soo gaari doono talaalka cudurka coronavirus Cabdullaahi Cabdiraxmaan Muuse ayaa soo jeedinaya warbixinta wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Yuusuf Hoosiye Abi Karnuur oo maanta marti ku ahayd barnaamijka kulanka toddobaadkii ka baxay warbaahinta qaranka ayaa sheegtay in toddobaadkii labaad ee bilowga bishan soo socota dalka soo gaari doono talaalka COVID-19 kaas oo ay soo saartay dawladda UK isla markaana laga isticmaalay wadamo badan oo ka tirsan qaaradaha dunida wasiir Fuusiyo waxay sheegtay in helidda talaalkan ay Soomaaliya ka caawinayso hay'adda caafimaadka adduunka WHO oo Soomaaliya ay xubin ku leedahay shaqadiisa waxaan soo bilaawnay sanadkii hore dhexdhexaadiisa
سدا مركا وجوخرس وطلال لها الصومالي لوجو كالمين لها الطلال إن لها طبعا طلال كأنا جو حنا كم يقول يلي يره جافي أنا جا يو بقول لا ودنا أدونك كم إذا وأنا قاله هو دسكيري ودنا سوكرة لبعض الصومري أنا جا ودنا ماذا سن كجرنا وأنا لسية إلا يشل وحن كشقيني نسفاله لوكين لحتى وأنا الجب حنايا معركتي صور رديس يو مرك الاستعماله مرك هرا وحال السمية باهذا سد أجرت إينا ديار أنهاي نظام عافية أهان إن تلال كسلكين دابع إن تلال ذا أن لما وذكيني كرو وأنا سيك لقارسينهم حفيدات دو ذي كيد كيد سكود أنا وسيك لأذكين كوا قاركود أنا ما كيدين كرنا حتى هدي لو فيريو لوجستيك أهان وحا نلاسينا يا مدل يرى ذا أسترا زينا زينك UK ووضم بضن إسكت اللالان أو مسلم كي عرب تأي وبدينه أدون كذا لقى استعمال UK قبل أو أفريقيا ما ندوي شلون درد لبلاه أنا كنوع عسى نوع إنه له بيئة وحسوا كلية سوق هذا صور رديء كين ده وحن رجينينا إن شاء الله ستمان كلا بعد بيش صوص عطبة إني يسوق بجود وأمهد علينا يا كافي WHO يونسف عدينا كالميني سودان dina kale wasiirka caafimaadka ee dawladda Soomaaliya Fawzi Abikar Nuur ayaa sheegtay in safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya uu kala shaqeynayo helida talaal kale oo ay soo saartay dawladdiisu kaas oo isna laga isticmaalay dalal badan oo dunida ka mid ah waxa kale oo jira safiirka Chinese isagana dawladdiisu inuu la hadlay inuu asagana nasiin doono talaal talaalkaas oo ah mid tijaabo hadda ku jira ay laakin ku jira liiska fiir cudur kan waa cudur ilaa sanad jira dadaalada badan oo la sameeyay waxa jira talaalo badan oo emergency use list ku jira oo la si isticmaalo iyagoon wali certification aan approval rasmi ahayn kan AstraZeneca waa la approve gareeyay laakiin dalabkeena iyo ka shaqeyntiisa waxay bilaabatay bil ka hor kan dawladda China nasiinays waa Sinopharm waxa isticmaala wadamo badan oo Carabta kamida anaga WHO waxaan ka tirsanahay urur goboleedka EMRO Eastern and Mediterranean Region wadamo badan oo iyaga kamid ah ayaa isticmaalay khubara Soomaaliya hayo wali la isku raacin maya waa emergency use list oo ku jira certification wali lama helin laakiin way isticmaaleen wayba soo gateen iyaga anaga waxaan alxamdulillah in kula leenahay waxa ka shaqeeya khubara Soomaaliya isla ururadaas kala shaqeeya vaccination ka yani talaalka iyo ka hortaga talooyino dhana iyagaan ka qaadana oo dhageysana dabcan waa Soomaali waa dad qubara meesha waqti badan ka shaqeynaya talada ugu fiican inay siinayaan annaga iyo wasaarad ahaan aan aaminsana tan iyo markii dalka laga diiwaangeliyay kiiskii ugu horeeyay ee COVID-19 waxa uu haleelay 6687 qof waxana ka bogsaday 3784 qof iyadoo tirada dadka u geeriyooday ay gaartay 223 qof Cabdullaahi Cabdiraxmaan Muuse warbaahinta qaranka Muqdisho taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta tagay xarunta dugsiga hooyga xamar ee degmada Hoodan ku yaala ayaa ku dhawaaqay in sharciga lala tiigsan doono saraakiishi iyo cid walba oo dawladda ka socotay oo ku lug lahayd burburinta iskuulka hooyga xamar ee saaka ciidamadu ay burburiyeen dhismihiisa maxamed muuse tarsan ayaa faahfaahinaya taliyaha booliska Soomaaliya general abdi xasan xajaar oo booqasho ku tagay dugsiga hooyga xamar oo subaxnimadii saaka ay goor hore ciidamada dawladda Soomaaliya tageen isla markaana burburiyeen qaybta ay seexdaan ee caruurta wax ka barata dugsigaasi ayaa sheegay inuu raaligelin ka bixinayo isla markaana ay soo wakiisheen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxamed xuseen rooble kuwaasi oo ka damqaday isla markaana ka xumaaday dhibaatada loo geystay bahda waxbarashada gaar ahaan ardayda iyo macallimiinta dugsiga hooyga waxbarashada warqadii aad u dirteen madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo wuu helay jawaabteedii aan halka ku imi Prime Minister ku taleefan buu laba jeer ugu soo wacay isagoo ka walwalsan bahda waxbarashada ee dawladdu isaga hoggaaminayo sida ay uga go'an tahay inuu u taakuleeyo u gacan qabto u barbaariyo wax uga soo saaro iyo warqada dacwada u timaas qaban waayay ilaa laba jeer wasiirku ay soo wacay
taliyaha booliska Soomaaliya ayaa waxa uu ka garaabay dhibaatada soo gaartay ardayda iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta dugsiga Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho waxana uu sheegay in talaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciidamada Soomaaliyeed ee hawlgalkaasi fuliyay aad iyo aad baan waxaan uga idinkaga muxuu faali gelinayaa dhacdadii xalay dhacday inaan wasaaradda tacliinta siyaasadeeda ayna ahayn siyaasadda dowladda ahayn tan prime ministerka ahayn tan booliiskana aan ahayn waxaan saraakiishii iyo hay-adihii ku shuqul lahaa gaar ahaan kuwii aniga aan qaabilsana booliiska ee hawsha fuliyeena tallaabo sharciya laga qaadayo oo aad maqli doontaan ilaa beri subax haddii ilaahay nafta lagu gaarsiiyo tallaabo sharciya laga qaadayo booliiska kaliya maaha waa cid kasta oo dowladda ka socotay oo fulkan oo falkan ku lug lahayd waay in maanta marka hay-adihii tacliinta ee baalasha u ahaa dowladda in falkaaro kale xalay uu ka dhaco ama lagula dhaco laga dhaco wax laga muxuu ahaa laga xilkeeda la qaato waay taliyaha booliiska ayaa sheegay in halka uu ku yaal dugsigu ay tahay xarun dan guud isla markaana dowladdu ay soo doonan karto marka ay rabto balse aan si sharci darro ah loo tegi karin maxamed muuse tarsan warbaahinta qaranka muqdisho bulshada ku dhaqan magaalada xudur ee gobolka bokool xarunta u ah ayaa si diiran u soo dhaweeyey heshiiska dhex maray dowladda federaalka ee soomaaliya iyo midooda musharaxiinta kaa xalay lagu gaaray magaalada muqdisho qaar ka mid a bulshada magaaladaasi ku nool ayaa la hadlay warbaahinta qaranka magacaygu waa aadan axmed maxamuud waxaan ku hadlayaa magaca aqoonyahanada gobolka bokool gaar ahaan degmada xudur runtii anaka shaksiyan ahaan heshiiskan qoladan mucaaradka iyo dowladdu ay magaalada muqdisho ku gaareen runtii waxaan isleeyahay waa barnaamij awalba laga gaabiyey in uu waqtigan ka soo hormaro intaanu rabshooyinkii 19-kii dhacayba nasan dhicin in laga heshiiyey ay mudnayd runtii waxaana tala ku soo jeedinayaa heshiiska in aanu lagu koobin keliya ee meeshuu hadda taagan yahay lasii ballaariyo la wadwado la rogrogo ee annagu haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed waxaan soo dhowaynaynaa in mar walba heshiis laga gaaro siyaasadda iyo mansabka dalka ee aan muran iyo isjiidjiid iyo dana shisheeye aan meesha laga tixgelinin intaas ayay wax nagaga halaabayaan marka ma qabno annagu khilaaf mar walba taagan mana aaminsanin waxaan run ahaantii aaminsannahay waan soo jeedinana ku kalsoonnahay mar haddaan bulshada magaceeda aan ku hadlayo in mar walba masaalaxadda ummadda iyo dalka iyo diinta laga heshiiyo aan magaaya maybalaree mursal maxamed ibraahim weliba roogay gobolka bokool xaruntiisa magaalada xudur weliba eed handhoayay dadkii caqligaas iyo dadaalkaas sheenana macnaha aan ka mahadceliyey ilaahayna dambishoo dhaafa aan weydiiyey wadahadalkii oo macnaha shalay dhayay isku soo dhowaashaha la suubiyey horumarkaas la deeri yaa eed handhoayay waana madaxdan aan ka mahadceliyey weli xasuusaday eedlahu siyaase isjiidjiidkan oo beryahan socdo oo aan dhahay dad mas-uuliyiin waddankan horey haan kuga wadaan oo umudun umudiitio iino madaxati oo iin idatata madaxtanimadii galanta kahaayo madii umudi lankas usodantitis beegsadaw umudi qorjaliska jiidjiida oo la dhammaayo umudi laka dhabaateo eed xanuun iinka haiti weliba weliba uma hadceliyey ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka maxamed xuseen rooble oo isku daykan suubi ilaahayna garabshay ka gali weliba lahaa ilaahay garabka hay ka galo mas-uuliyadda geeg hataa adayka saaranta inay umudaan dhiigshe indeedaana samcana doorey aan ka dhamanna macnaha dhibaato leen suubina boqolkiiba boqolkii taageersagna cabdullaahi sheekh maxamed oo ku nool gobolka bokoor gaar ahaan degmada xudur ma iidan dhowayaane dowladda federaalka iyo mucaaradka heshiisadii shalayaraan horey iyo galeen iidan dhowayaan kulaan dhowaayaan ummadda soomaaliyeed ma imbaahanta dagaal ma imbaahan ma imbaahanta deganaansho imbaahanta dowladnimo imbaahanta macnaha sarkaa shalay meelu ku dhii eed iyo eedaan dhowaayaan ummadda soomaaliyeed may baan sheegane miir kastii roog tumisiyeedka gobol hanti sharkiya dhegan uglaato may buwaa walaahi xukubaha eediya antaagyar oo dowladdana may buwaa hogaamiyahay ta ra-iisul wasaare hogaamiyahay
anti umat asmai buah umat tu semua lelai sama tu biar dapat balangah food siapa mai buah hak wajang dapat balangah orang nak kulon ti balangah mai buah hamar ti dapat dia hamar ti umat dapat kisah ni ham bersodong kisah hamar ti ini ati langkah nang yang segan umat tu semua lelai melibur siasat itu semua lelai main ke bagan eh anti danojo khas kelai orang tu umat tu semua lelai anti orang itu danojo Makanya semua alih isi lere, melan ruh digmu dah duduk. Arak tu dia mahat doai ini budi, oh shalih laka bagi, oh hilir muarat dia duluud. Ini dia dah doai. Madam aku nu masakingan, oh Somalia orang masakingan tu, burbur badang hamarti, badang hamarti. Ila hatir ni at kaisu tu korno. مادام قاب هم داس بدن کجرتی سومالی آهات لیه لی معارض کی آره تو دولت دکه لیه کلی ولایو که لیه آه مرتیت که اینو دیگر سی یه دیه ده هم دوایان هتی اون خیر اند و هذلاو مگانی ده حضور دادمیله دکن مذاها آن میلی رئیس بتنورو میکوم دادن یه رده دکمه حضور أنا خاصة وقت حاضر كان كسوق مدينة، بعدين فكر كي كدي بده معنا برنامج كي أو إلى حالي لندك هاي باي أو كدي أي مجال المقدسة، هون تي أرن إيدي لان روايو لان باهني معنا وقت جه كأدي يوم ما يلنا ما يلنا إتكسوق وجب تيني هليس لقدير أرمو دورشوينك يو والكاستولس كهاي سري، إن إذا ما يلنا ما سنتين، إذا أول رأي أن وده هذا لنا أن وده شينو بني أدين كوي غير والكستوس كتاب ضايعني وهذا الآن يا مرمهمة مركله وهذا الآن ما يبها بحاسة إني هليس لدير مركا إذا ما ينقطع دمان إديك وجب قادتي جيك إنه وقت هذا كل روسومالي خلاف ولا ودم من كجر ملء إلين ودم وفرج إلى وبربر سمو ما مركز لق مرمى مركن إتكست إني للفرد إذا أول تاب داس إني للقوة هذا الآن لليليس يا مهمة ونين ديجان ده تون روح نت إذا الإنسان ما يفدي سوتو ما يبغالان كست جيك هم ردة كروج Mai dikdir rehway mana mana tu jemaah eh majemah itu orang amalan negara semus. Mai negara tu antelas naik. Madam skudeli subuh darah dia hatan skudeli subuh sekolah negara. Hatan adat kiliah negara yang hatan uli unkuan tu. Mai lese erukurai mana mai negara tu ant. Halat akhirnya hati. Dilema situation wala Inggris kelakarau. Halat jahure rehay. Mereka ini dah doa ni ni, oh fikirkan, oh hilis kelakar. Mai kelangan bagan esomale mesulin ti melburu dini. Angku hadal kelas kuda fo ini wad hadal liskidi, ya markas ya angku bagan. Arday Soomaaliya do caafimaadka ka barta jaamacadda caalamiga ah ee Afrika fadhigeedu yahay ama xarunteedu tahay magaalada Khartoum ee dalka Suudaan ayaa kulan wada tashi ah ku saabsan horumarinta caafimaadka waxa uu uga furmay magaalada Khartoum ee caasimadda wadankaasi. Faahfaahin warka ku saabsan Ahmed Maxamed British ayaa noo soo diray. waxaa magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan lagu qabtay shir caalami ah oo ay soo qaban qaabiyeen ururka isutaga ardayda caafimaadka Soomaaliyeed ee jaamacadda caalamiga ee Afrika iyagoo kaashanaya safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan. Shirkan oo nooc isu ah mid kugu horeeyay oo loo qabto fahda caafimaadka guud ee ardayda barata caafimaadka ee waddanka Suudaan. Shirkan oo ah mid aragti wadaaga isla markaana lagu gurfeeyay sidii dhalinta caafimaadka barata ay isaga kaashan lahaayeen aqoontooda caafimaad waxaana madasha lagu soo bandhigay mowduucyo muhiim ah kuwaasoo dhakhaatiir dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo jeedinayeen. Gudoomiyaha shirka Cabdicasiis Daacad ayaa ka warbixiyay muhiimadda shirkan u leeyahay bahda caafimaadka Soomaaliyeed ee Suudaan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Shirkan ama kulankan oo ah markii ugu horeysay ee Suudaan lagu qabtay oo ay soo qaban qaabisay jamciidda caafimaadka ardayda Soomaaliyeed runtiina mawaadiic iyo waxa weeyaan mataqana runtii muhiim ah ay lagu soo wada jeediyay waxa weeyaan oo dhamaan ay ka qab qaateen aqoonyahanka reer Suudaan daaranana mowduuca ugu muhiimsan ee daaranana waa xiriirka ka dhaxeeya caafimaadka iyo bulshada runtiina rajaynayo dhamaan ardayda reer Suudaan inay ka faa'iideey. Dhanka kale ka soo qaybgalayaasha shirka ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay shirka iyagoo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in la qabto shir noocan oo kale kaasoo bulshada caafimaadka barata ay isku xog wareystaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan quruxda badan ee jamciyadda dibigu noo soo qaban qaabisay oo runtii aan wax weyn ka faa'iidnay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa TV-ga qaranka oo barnaamijkan tabintiisa kaalin weyn ka qaatay. Waxaan leeyahay markasta guuleysta
ardayda Soomaaliyeed waxa uu baaqayaa inay halka dadaal ka sii wadaan oo waxbarashada loo soo diray halka u yimaadeen ay ka mir dhaliyaan insha Allah. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, waxaan aad ugu mahadcelinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo maanta naga soo qayb galay barnaamijkan International Conference-iga caalamiga ah oo yaani qabaneysay jamciyadda ururka suutaga ardayda Soomaaliyeed ee Jaamacadda Afriqiga Caalamiga ah. Waxaan doonayaa inaan fursadan uga faa'iideysto inaan aad ugu mahadceliyo wasaaradda caafimaadka ee dawladda federaalka Soomaaliya ansixintii ansixiyeen sharciga xirfadlayaasha caafimaadka kaas oo wax weyn ka tari doona baahida weyn ee ka jirta xirfadla caafimaad oo sax ah in la helo si dadku u helaan yaani wax caafimaadkooda ka shaqeeya. بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Khadra Ahmed Cilbi waxaan dhigtaa kulliyadda asnaanka sanadka 3aad runahaanti maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay mu'tamarkan oo wax badan ka faa'iiday maadaama oo ka koobnaa barnaamijyo kala duwan maxaa la yiraahdaa noqoto dentalka haday noqoto generalka ama dibi bashariga khaasatan waliba waxaan xoog uga sifaayay maadaama anigu dental oo maxaa la yiraahdaa gali doono insha Allah kliniga ama sanadkii 4aad waxa badan oo maxaa la yiraahdaa su'aalihii ay nooga jawaabayeen dakatiradu maanta waxa Ilaahay mahadiis ah waxa noo dhacay mu'tamarkii ugu horeeyay oo dalkan laga qabto oo laga hadlayo caafimaadka iyo xiriirka dhexeeya bulshada iyo caafimaadka oo runtii noqday mu'tamar ay wax badan kaadirka qoyahanka ee Suudaan ay isla gorfeeyeen oo runtii aadna loogu kala faa'iiday. Magacaygu waa Firdous waxaan oo si fiican baan maanta wallahi ugu farxay barnaamijka ay soo jeediyeen dhakhaatiirta aad baan ugu mahadcelinayaa aniga shakhsiyan wax badanna waan ka faa'iidnay cilmi aqoon iyo diineedba alxamdulillaah wallahi. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jamciyadda dambiga oo soo qab qaabisay mu'tamar sanawigan markii koowaad lagu qabtay Khartoum Suudaan runtii barnaamij qurux badan waxaa oo ay ka soo qayb galeen arday badan oo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa anigoo fursadan ka faa'iideysanaya inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed waxaa soo kordhay maalmahan oo mar labaad soo laba kacleeyay coronavirus waddankeenni hooyo waxaan rabaa anoo fursadan ka faa'iideysanaya inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed in la qaato fariimaha ay dowladdu u jeediso oo laga feejignaado islamarkaana laga qayb qaato wacyigelinta ku saabsan coronavirus. Aad baad mahadsantahay. Shirkan ayaa noqonaya shirkii ugu horeeyay xirfadlayaasha caafimaadka ee reer Suudaan ay ku kulmaan isla markaana ay ku soo bandhigaan aqoontooda caafimaad iyo sidii ay uga wada tashan lahaayeen sidii caafimaadka waddanka wax looga bedeli lahaa isla markaana kor loogu qaadi lahaa. Ahmed British warbaahinta qaranka Khartoum Suudaan. Waxgaradka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kulan looga hadlayay xoojinta amniga magaaladaasi iyo deegaanada hoos yimaada waxa ay ku yeesheen Gaalkacyo. Abdulsaaq Maxamed Axmed ayaa warbixinta noo soo diray. Kadib markii toddobaadyadii u dambeeyay magaalada Gaalkacyo ay ka soo cusboonaadeen dilal iyo xiisado colaadeed kuwa oo sababi kara haddii aan xal laga gaarin inay saameyn ku yeeshaan amniga nabadgelyadii dibuheshiinta meelashay ee ka jira guud ahaan gobolka Mudug ayaa qaar ka mid ah waxgaradka salaadinta iyo qaybaha bulshada oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo gaar ahaan xaafadda Dahraan waxa ay kaga hadleen waxa ay keeni karto xiisadaha soo cusboonaaday haddaan loo istaagin wax ka qabashadooda. Ugu horreynna waxgaradka kulanka ka hadlay ayaa ka tacsiyey dil horraantii toddobaadkan magaalada Gaalkacyo lagu geystay allaha u naxariistay ganacsade Xuseen Sheikh Door Shirwac kaas oo ay dileen dablay hubaysan iyagoo dhanka kalena ugu baaqay maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug laamaha ammaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo waxgaradka gobolku in lagu dadaalo sidii gacan loogu soo dhigi lahaa dablaydii ka dambeysay dilka ganacsadaha waa sida ay sheegeen. Salaam bacdiyeed meeshan waxaa la iskugu yimid shir nabadeed nabadii ka jiray gobolka Mudug xakamaynteed haddii ilaahay idmahayo wixii jabinaya in laga hor yimaado sidaas baa la isku yimid shirkaana saas ku saabsan yahay. Meeshan waxaa ka dhacay falal baa ka dhacay oo u dambeeyay allahu naxariisay bidaar Xuseen Sheikh Doon oo gacan ku xaqdarna ay dishay falkaasi shalay maahan doraad buu meeshan ka dhacay xaqdaruna ku dhintay. Waxaan u sheegayaa marka waxaan maamulada u sheegaynaa labada maamul
dowladda federaalka u sheegayna arintaas halkeed xaqiiqda in dib loo baaro agu ma rabno meeshaan gobolkan mudug waa la iskala warqaba xaaladiisa waa la iskala warqaba heerarku soo maray waa la iskala warqaba istifaalihi iyo hadii la kuuna iftiinkii yarka ahaa oo waayahan socday oo la wada dugsanayay inaannu anagu wax u dhinno oo aynay irsato anagu ma rabno waxaanu ku soo dhaweynaynaa cid kasta hadday maamul tahay hadday culimoyaal tahay hadday culimaawdiin tahay cid kasta oo islaam hadday ganacsata tahay cid kasta oo islaam ah oo wax garanaysa oo arintaas hadii la kuu rooyay maqashay ama hadii la kuu soo gaartay ama gobolka ku nool waxaanu leenahay waa ku soo dhaweynaynaa waxaan marka digniin u diraynaa maamulka galmudug iyo kii Puntland oo ay hadda akhbaaraha soo jeedinayeen oo akhbaaraha soo gaarsiinayeen waxaan kaga digaynaa nabadgelyadii lagu wada joogay gobolka mudug oo awal labada madaxweyne madaxweynaha galmudug iyo midka Puntland nabadgelyadii ay gobolka mudug kaga shaqeeyeen iyo wada shaqeynta socotay gunaanadkii kulanka ayaa laga soo saaray war qoraal ah ka warbaahinta qaranka uu akhriyay gudoomiyaha degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug Maxamed Cabdul Qadir Ahmed ugu horeyn lambar 1 ugu horeyn aan taasi halkan uga tacsiyeynayna falki foosha xuma ee uu ku geeriyooday ganacsade Hussein Sheikh Don Shirwa oo gacan ka xaq darinay ay ku dishay magaalada Gaalkacyo waxaan leenahay dhamaan eelkii qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay samir iyo iimaan Allah ka siiyo asagana jannada firdowsa Allah ugu bishaareeyo ugu dambeyn beesha waxay halkan baaq uga diraysaa maamulada gobolka mudug maamulka Puntland iyo maamulka galmudug odayaasha culimaadiinka iyo dhamaan wax garadka gobolka mudug in si degdeg ah wax looga qabto falkaas sharciigana la horkeeno gacan ku dhiglayaashii galay dambigaas si loo xakameeyo falalka ee noocaas ah loona adkeeyo amniga iyo nabadgelyada gobolka mudug Cabdirasaab Maxamed Ahmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta laga bilaabay ololaha wacyigelinta cudurka coronavirus oo dadka deegaanka laga wacyigelinayo faafitaanka cudurka. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama Luuq Maxamed Kaafi Bishaar ayaa soo diray warbixinta. Waxaa dhammaan bulshada qaybaha kala duwan la ogeysiinayaa sida aad ka waraysaan inuu soo laabtay xanuunkii darnaa ee dilaaga ahaa ee la magacbaxay COVID-19 ama loo yaqaanay coronavirus. xilli dalkeena Soomaaliya uu dib ugu soo labagalay cudurka safmarka ee COVID-19 isla markaana ay dad badan u dhinteen ayaa waxaa maanta degmada Luuq ee gobolka Gedo laga bilaabay olole lagu wacyigelinayo bulshada kaasi oo uu soo qaban qaabiyay kambaniga deeqwade oo kaashanaya ururka dhalinyarada degmada Luuq waxaana ay socod ku soo mareen wadooyinka magaalada iyo goobaha ay dadka isugu yimaadaan dhalinyaradan ayaana ugu baaqay bulshada inay qaataan amaba u hoggaansamaan fariimaha wasaaradda caafimaadka ama COVID-19 sidaas daraadeed waxaa la farayaa bulshada deegaanka inay u hoggaansamaan fariimaha uga imaanayo wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka deegaanka in lagu dadaalo kala fogaanshiyaha in waa aragtay sidoo kale lagu dadaalo farxalka qofka haddii uu qufacahayo kale inuusan gacantiisa ku qufcin oo socolka intuu laabo ku qufaco gobolka Gedo waxaa la ogeysiinayaa inuu dib u soo noqday cudurkii COVID-19 ama coronavirus runtiina cudurkan ma yaqaano waa yeel dhalinyaro madow iyo cadaan midna ma yaqaano waa cudur halis ah runtii waxaa weeyaan saameyntiisana waxa uu ka muuqdaa Soomaaliya dhammaan iyo caalamka waxaa la soo tabiyey 6,000 oo kiisin ka badan waxaana fiican in la qaato talooyinka ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka iyo weliba dadka wacyigeliyaasha barnaamijkan maanta waxa uu ku soo halqaamay isgudwaha wasaaradda caafimaadka degmada Luuq Cabdirasaaq Kadiyo oo qayb ka ah ololahan lagu wacyigelinayo bulshada ayaa kula dardaarmay inay ku dadaalaan nadaafadda guud iyo sidoo kale kala fogaanshaha iyagoo qaadanaya fariimaha kaga imaanaya wasaaradda caafimaadka waxa loo baahan yahay waa ku dhaqankii sida loo meel marin lahaa wacyigelintaas
maanta waxaa weeye ururada dhalinyarada bulshada ururada bulshada kambanigan magaciisa yahay deeqwade ayaa islaqaan sameeyey isagoo kaashanaya ururka dhalinyarada wasaaradda caafimaadka waxaa kaloon ogeysiinaynaa bulshada in ay sameeyaan social distance ama kala fogaasho. dhinaca kale milkiilaha kambaniga deeqwade carabey sheekh xasan ayaa sheegay in si iskaa wax u qabsaa uu ugu talagalay inuu kaga caawiyo bulshada wacyigelinta cudurka covid sagaal iyo toban isagoo kaashanaya dhalinyarada degmada Luuq. kambaniga deeqwade cid hay-ad ama cidna maalgelisayba oo hadda wax nagu dhalaysa ma jirto ilaa fikirka annaga iyo maskaxdaannada baan kala nimaanay inaan dadkeenni maadaama habac uu ka muuqdo cudur dilaa'aana uu soo gala carradii saa kuu dambaysa idaacadda b b c da waxay sheegtay 6,000 oo qof in laga helay cudurkii saas darteed waxaan codsanaynaa in lala qaato oo la dardargeliyo deeqwada uu taabo gelinayo deeqwada construction and supply company oo ah in afka la xirto in la kala fogaado in lagu baraarugo sida hadda habacay naga muuqata maya xanuunkan soo kordhay. si kastaba fariimaha wacyigelinta ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu dib ugu soo labakacleeyey cudurka safmarka ee covid 19 maxamed kaafi aadan bishaar kaafi uk warbaahinta qaranka degmada Luuq. halka aad warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka soomaaliyada akhbaaraadka gudaha ayaa daawanaysay bal markaana qodobka warka dibadda dowladda waddanka Iran ayaa ku dhawaaqday in ay baarayso dadkii ku dhintay toogasho ka dhacday xadka Pakistan. dowladda waddanka Iran ayaa baaraysa dhacdo ugu yaraantii 2 ruux oo Iraniyiin ah toddobaadkan lagu dilay xadka ay la wadaagto Pakistan isla markaana waxa ay dhiibtay meydka mid ka mid ah dhibanayaasha. wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iran ayaa sidaa sheegtay. toogashada oo dhacday Isniintii ayaa lagu dilay ugu yaraantii 2 qof oo shidaal sitay xadka waxayna horseeday mudaharaadyo ku faafay magaalada Sarafan una gudbay deegaano kale oo ka tirsan gobolka Koonfur Bari ee Sistan. sargaal ka tirsan laamaha amniga ee gobolka ayaana sheegay in deganaanshuhu uu markaa hadda soo laabtay oo gobolka uu caadi haatan xaaladiisu ku soo laabatay iyadoo gacan laga helayo hogaamiyaasha diinta. warbaahinta maxalliga ah ayaa soo xigatay hogaamiye diimeedka muslimiinta caankana markaasi ah ee lagu magacaabo Mulaafi Abdulhamid oo ku boorinaya dadka in la isdejiyo kuna baaqaya waa baaritaan madax bannaan. dhinaca kalena Human Rights Watch-ka ayaa waxa ay sheegeen in toogashadii Isniintii ka dhacday aagga xadka u dhow magaalada Sarafan ay ku dhinteen ugu yaraantii 10 qof shan kalena ay ku dhaawacmeen iyaga oo soo xiganaya dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda. mas-uuliyiinta waddanka Iran waxa ay si degdeg ah u sameynayaan baaritaan hufan oo aan eex lahayn oo ku saabsan toogashadii ka dhacday xadka Sarafan ayuu yiri cilmi baaraha Human Rights Watch Iran u qaabilsan Tara Sabahri. waagaag daawadayaasha qiimaha leh warka caalamka ayaad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ayuu ku idil yahay. aad baad nagu mahadsantiin daawashada warka. intan mar kale dib u kulmayno nabadgelyo.